بسم الله ما تحنا لجوجا فنان وريه Cabdimaalik Muuse Coldoon aad wada taqaanaan waxaan ugu soo booqday radio kulmiye Cabdimaalik soo dhawaa waan ku dhawaa radio kulmiye waan ku faraxsanahay walaashii xawa Cabdulle Cabey Muqdisho timaaday maxay kaaga dhigan tahay imaanshahaaga magaalada Muqdisho wallahi Muqdisho magaaladaas oo ay Soomaalidu yani Soomaali qof kasta Soomaali Muqdisho yaqaan yani waa hore waxaan jirtay Muqdisho meel ay Soomaalidu maxay ku soo ay imaadaan halkan yani abwaanintii hore yani maxay fanaaniintii hore culimadii hore yani muqdisho la isku soo biyo shuban jiray xamar anoo yar baan maqday buug baan ku arki jiray anoo duus dhigtay halka xamar meel xamar ku qoray wax xiisay jiray marka xamar waxa weeye imi una imi marka soomaali baan soo dhex galay way ka duwantay marka dadka aan tagoon matan qala meel kamid ah caalamka imi maleysiya intee maxay dhawaan bisha afraad ee waxa weeye dad aan ila afahayn ila diirayn yani maxaan u nisfaamay wada aamusan baan u tagay laakiin halkan maxay dadkaygii baan u imi dad soomaaliya islaama boqolkii boqol sunniya yani aan dareemayn maxay wax yani maxay ma dareemayn inaan qurbo joogo waxaan ka imi maxay inaan burco joogo magaaladaydii joogo kale ayaan dareemayn macno weyn bay sameynaysaa dhinaca kale waxaad waddaa mashruuc la yiraahdo Kaalme Kuwan oo burco ka soo bilowday magaalada Muqdisho timid abwaaniin fara badan iyo fanaaniin fara badan xanuunsan oo Muqdisho uga imaaday dad dhibaataysan waad aragtay qorshaha Kaalme Kuwan ee aad waddo waxaan rabaa asxaabtayda Facebook inaan la wadaagto qorshaha Kaalme Kuwan waxaan u nimid saaxiibayaal inaan ballaarino burcaad ku maqli jirteen yani maxay waxa weeye ninkii ugu dambeeyay lugta gooday baad arkiteen dad badan oo soo bandhignay baad aragteen la kaalmeeyey dad la dhoofiyey oo maxay caafimaad la dhoofiyey qalinnimo loo sameeyey dibadda marka waxa weeye waxaan ugu talagalay in ay Soomaaliya oo dhan barnaamij ka faa'iideysto deegaamadooda u geyn isla markaana inaanu dad halkan ka sameyno barnaamijka ka shaqeeya oo dadkii baan doonaynaa in dadkooda u shaqeeyaan markaanu xubnaan halkan ka sameyno xubnahaas inay u shaqeeyaan dadka Muqdisho ayaan doonaynaa Cabdimaalik sidoo kale waa wariye waana fanaan barnaamijkayga tala wadaag habeenka hadda isni soo galayso ayaad ku daaw ay ku dhageysan doontaan isagoo maqla waa laba qayb barnaamijkayga isaga heesihiisa taariikhdiisa fanka wariyinimada ayaad kaga bogan doontaan Cabdimaalik halkan ma ka dhaanaa kusoo dhawo tala wadaag tala wadaag waxaan ii sheegay tala wadaag runtii in badan badan baan waramay tala wadaag imikaan kasoo baxnay wareysigii halkan ay wareysanaysay marka waxa weeye xawaalkan igu wareysanaysay waxa weeye arrimo badan baan runtii maahay aan soo bixiyay arrimo badan oo su'aalo badan oo ay saaxiibo badan jeclaan lahayn inay weydiiyaan xawa ayaa maahaydii ee weydiisay halkaas la socda maahay barnaamijkaas si aad u ogaataan arrimo badan oo maahay ku saabsan yani maahay Cabdimaalik Kaalme Kuwan heeso arrimo badan aragtiyo siyaasadeed radio kulmiye aan soo booqatay xafiiska marketingka abon gurna dabcan waad istaqaanaan maxay kaaga dhigan tahay kulmiye iyo asxaabta sida lagu soo dhaweeyey maxaad dareemaysaa maxaas marka hore aad salaheyd wallahi horta radio kulmiye waxaan ii sheegay radio kulmiye bachaach aan saarnay baa lagu yiri maxaa idaacadna baxay sooma maxay ogaan man weydiiye idaacadna baxay sooma maxaan eegay bal idaacadaha dhegeystay waa kulmiye bal aan soo xasuustay guur aan soo xasuustay marka radio kulmiye aad baa loo dhegeystaa barnaamij baa yani isaguna maxaa ahaa barnaamijyada ka baxa waxa weeye magaciisa aan soo maqlay waxa weeye kalamaan wakala aragti kal caqli weeye waa barnaamij maxaa barnaamij lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda si dadban loogu falanqeeyo waxyaabihii laga hadli kari waaye ha barnaamijkaasi waxaan doonaya ka qayb galo marka abwaan guure waxaan sheegayaa inuu ahaa raggii ugu horreeyay ee igu soo dhaweeyey Muqdisho ee yani maxaa aan wada booqanay abwaan sangub iyo abwaan cabdi tahliin arrimo badan noo fudeeyey maadaama uu yahay afhayeenka golaha abwaanada soomaaliyeed marka abwaan guure yani maxaa waan ka uga mahad celinayaa runtii heestaad imermeri tani gana imermeri waliga imada dali markas tabaina haweli ya wa xamman ka iga buuxa maskaxdayda miranaya hey murugada jaayelkaaga yeyele muuseyey meel wacan ku gaarsiiyey maxay tahay waxaad yeeshay markan maarayo aagi bashiyaad ku noolayd murbaan galaa dheereeley Cabdimaalik
kudhagaysa barnaamijka talawada iyadoo naga istiraan.